ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhintay 30 kalena way ku dhaawacmeen qaraxyada khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Borno ee gobolka Waqooyi Bari sida ay saraakiishu sheegeen mid ka mid ah qaraxyadan ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen 6 qof qaar kalena ay ku dhaawacmeen xafladaasi oo ahayd xaflad aroos oo sabtidii dhacday hay'adda maamulka degdegga ah ee gobolka ayaa sheegtay in dadka looga shakisan yahay inay isqirxiyeen ay weerareen xaflad aroos iyo sidoo kale isbitaal ay yaalaan dad xanuunsanaya gobolka Borno ayaa muddo 15 sano ah xuduud u ahaa kacdoonka ay wadaan kooxaha islaamiyinta ee Boko Haram kaas oo ay ku barakaceen in ka badan 2 milyan oo qof ayna ku dhinteen in ka badan 40 kun oo qof Boko Haram ayaa sumcad caalami ah heshay 2014kii markii ay in ka badan 270 goobood oo iskuul ah ay ka aftuubteen magaalada Chimuko maamulka ayaa sheegay in 18 ka dhimasho la xaqiijiyay sabtidii tiradaasi oo ay ku jireen caruur dad waaweyn iyo sidoo kale haween uur leh qaar ka mid ah warbaahinta ayaa sidaasi sheegtay ma jiro cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121